ma xad ka ibn Kasir ee magaalada Ceyr Gabo ee lagu barto culumta shariicada Islaamka ayaa ku dhawaad 150 arday oo noqonaya dufcadii 9aad ee ka qalin jabisay dugsigaasi waxa uu maanta shahaadooyinkoodii ku gudoonsiyay xaflad lagu qabtay hoolka Imaam Shaafiici ee magaalada Ceyr Gabo munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceyr Gabo mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada mas'uuliyiinta jaamacadda gobolka waalidiin culimowdiin madax dhaqameed aqoonyahan iyo marti sharaf kale ayaa waxa uu goorreenba munaasabadaasi faahfaahin ka bixiyay maamulaha maxadka Ibn Kasir Cabdirashid Maxamed Warsame iyo xubno ka mid ah ardayda qalin jabinaysay maanta maxadkan 2009kii baa la aasaasay bishii 6aad hadafka iyo ujeedka loo aasaasay wuxuu ahaa in uu soo saaro jiil Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa u adeega inuu soo saaro ayaa hadafka maxadka waana lagu guuleystay baa la oran karaa ilaahay baana guusha subxaana wa tacaala ku mahadsan dufcaddani waa 9aad waa 9aad 104 arday weeye ilaahay baa ku mahadsan inaan soo gaadhnay inaan 9aad dufcadeedba joogno waa u hambalyeynaynaa ardayda waana u ducaynaynaa ilaahay subxaana wa tacaala cilmigaa barteen inuu ku anfaco ardayda waxaan leenahay ha u qaadanina inaad cilmigii dhammayseen furihii sii koowaad baad qaadateen inaad halkaa ka sii wadaan baa lagaa maarmaana waxaan kaloo halkan uga faa'iidaysanayaa in ay macadku furan yahay oo sanad dugsiyeedkan 4:4 uu macadku furan yahay da' walbana uu qaabili doono macadku gelinka hore oo subaxnimadii iyo duhurka iyo galabtii iyo habeenkii inta waa shaqayn doona haddii Ilaahay subxaana wa taala ogolaado aniga lafteeda waxaa fahamsanaa mar hadduu ninku iska weynaado inaanu jaamacada iyo meelahaba tegi karin maanta se waxaan u diyaarahay insha allah haddan inaan bariba hadday noqoto sabtida inaan isqoro jaamacadda islaamiga oo aan ka qalin jabin marka waxa weeye cilmiga in loo dadaalo oo firfircooni loo sameeyo waa wax loo baahan yahay waxa la idinka rabaa jiilkiinaasu mar haddii jiilashayadii hore iyo waayeeladayadii colaad iyo duqoniino aynu aanu magaranaysaa aanu gobolkii u ajiibnay inaad adinku ka saartaan baa loo baahan yahay sidoo kalena waxa iyaguna halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey xubno isugu jiray culimowdiin waalidiin mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha gobolka aqoonyahan iyo xubno ka mid ah marti sharafkii ka soo qayb galay kuwaasi oo ardayda ku booriyay in ay waxbarashadooda sii wataan iyagoona maxadka Ibn Kasir ku ammaanay waxbarashada u bixiyo jaamacadda bariga afrika runtii aad bay idiin soo dhaweynaysaa haddaad qalin bedelateen kaad ku bedelan lahayd anaga idin hayna soo dhawaada aan leenahay gacmo furan ku soo dhawaada laba arday baan idin ballan qaadaynaa ardayga koobaad darajada koobaad ku baasay iyo ardayga ku xiga labadaba deeq waxbarasho ayaanu siinaynaa insha allahu tacaala waydiin hambalyeynayaa waydiin ducaynaynaa waxaan leenahay ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin ka dhigo kuwii cilmiga iyo diinta ay barteen ku dhaqma jaamacadda sanaag oo ah jaamacaddii gobolka jaamacaddii qaranka dee runtii way noo furan tahay sidaas darteed marka ardayga 3aad iyo ardayga 4aad ayaanu anuna deeq waxbarasho siin doonaa haddii la yiraahdo gabagabadii munaasabadaasina waxaa halkaasi geestooda hadalka isaga kala dambeeyey xogayaa dowladda hoose Saciid Cumar Caabi gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag Maxamed Jaamac Faarax iyo barisaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan anigu waxaan ahay waalidiinta halka kan ay ardaydoodu ka qalin jabinayso oo 4 sannadood gacanta ku soo hayay oo mar walba ku dhiirinayay sidii ay uga midhar keeni lahaayeen hadafkaa sarreeya ee diiniga waxaanu rajaynaynaa inaad adduunka iyo aakhiraba aad kuwii lagu nasto oo lagu nagaado ilaahay idinka dhigo waxaanu leenahay halkaa ka sii wada ilaahayna ha idinku anfaco dadaalkaana sii labanlaaba runtii waxaa maanta iyo iska leh maamulka maxadka oo dadaal badan geliyey siday u soo saari lahaayeen jiil anfaca ama noqda muraayadii dunida ama gobolkeena aanu joogno waan u mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad waan bogaadinayaa waxaan leeyahay ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro waxaan mar labaad ugu celinayaa hambalyada waan u hambalyeynayaa ardayda iyo maamulka macallimiinta maxadka Ibn Kasir aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay farxadda idin la qaadanaya ardaydaa soo baxday wiilasha iyo gabdhaha leh run ahaantii waa guul hambalyo aan idin leeyahay ilaahay hadin siyaadiyaa ilaahay waxbarashada aad barateen oo ilaahay ha ku anfaco dalka iyo dadkiinaba guusha aad gaadheen
waxaan rabaa inaad halkaa ka sii wadaano aad dadkana wacyi gelisaan wixii dee meelaha iska farfadhiya waxbarashadiinana sii wadataan gunaanadkii munaasibaddaasina waxaa halkaasi shahaadooyinkoodii lagu guddoonsiiyey ardayda ka qalinjabisay maxadka ibnu kasiir iyagoona ardaydu halkaasi shahaadooyin sharaf iyo weliba adeegyo ku guddoonsiiyey maamulka iyo macallimiinta maxadkaasi cabdiraxmaan axmed ilsar star tv